waxa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shir looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa isla markaana bulshada looga wacyigelin lahaa cudurka dunida ku sii faafaya ee coronaviruska. Wasaaradda caafimaadka oo kulankan soo qaba qaabistay ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in taxaddar dhinaca caafimaadka ay ka muujiyaan cudurka corona. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Cabdullaahi Xaashi ayaa xusay in qof walba oo Soomaali looga fadhiyo inuu ka qayb qaato sidii looga hortagi lahaa cudurkan oo ah mid dunida halis ku ah. waxaana uu agaasimaha sheegay in xog qaldan dalkan Soomaaliya aan laga baahin. Waddankeenu waa waddan weli taag daran, ama caafimaadka ahaado, ama dhaqaalaha ahaado, meel kastaba ahaado. Waddan haddii hadda coronavirus ugu soo daato iska difaaci kara ma nayn ilaa. Waa dagaalamaynaa, waa tacaalaynaa, laakiin dowladihii naga xoog badnaa yuu rafaadiya. Maxaad moodaa marka dal wadamada Afrika kuwa tabarta daran warkoodaba iska daa? ilaahay horta nooma keeno, waxaan rajaynayna ilaahay inuusan loo keenin. Laakiin macnaheeda ma ahan inaan inta cararno oo kala yaacno oo dadka baani ku ridno ummadda aan niraahno maarata magaalada lagu kala cararno. waxa weeye sidii tabartayada ah ayaan u dagaalamaynaa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur ayaa tilmaamtay in waddamo dhowr ah xilligani laga helay kiisas badan oo cudurka coronaviruska, sida lagu kala qaadi karana ay aad u sahlan tahay. waxaana wasiir Fawziye ay hoosta ka xariiqday in dekedaha xeebaha bari iyo deegaano kale oo dalka si fudud lagu soo galo ay ka hortegayaan. ilaahay ha naga haayo. Yemen shalabidaan ka maqalnay. Hadda labadan dalo saaka isma wareysanin, adaab hadda ii sheega Tunis iyo Senegal. cajiib Afrika soo galay, sabsaxaara aduu soo galay, inteen kala jirnaa. Itoobiya diyaarado badanaa ka yimaado, dad badanaa ka yimaado. waxaan isku daynay wasaaradda duulista hawada iyo immigrationka inay informationka sii haystaan manifestaha, ay sheegaan dadka imaanaya ka imaanaya wadamada wadamo hadda ilaa iyo 19 dal uu xalay ahaa. 19 dal ayuu gaaray, ka badan 80,000 oo qof oo kaysisa la arkay. waa wax sida lagu kala qaadi karaa xitaa khubarada idin sharxi doonto ay aad u sahlan tahay, laakiin ka hortaga waxyaalo badan uu faa'iido u leeyahay inaanu cudurkii aan qofkii kale u gudbin. waxaan la xiriirnaa oo aad mas-uul uga technical advice iyo qalab iyo nasiisad hay-adda WHO si dhow. region ay leedahay, regionka Soomaaliya ay ka tirsan tahay oo la yiraahdo EMRO, Eastern iyo Mediterranean and countries, oo annaga aan ka mid nahay, ilaa iyo 12 dal ayuu saameeyey. Yemen shalaan maqalnay. Yemen waa dooniyadeeda iyo dadkeeda waxay ka soo galaan badda inoo soo dhaafaan, waa aad u sahlan tahay. meelaha qaarkood markaad tagtid magaalooyinka oo tuulooyinka bari iyo waxaad arkaysaa yemeniyiintii markabka kasoo degtay magaaladay dadka interaction sameynaya. dekedaha xitaa airport-ka ma aha inaan keliya aan xoogga saarayna, dekedaha maraakiibta imaanaysa siday sheegeen wasaaradda shaqaalaheeda madaxdeeda bannaanka usoo baxayaan, dekedda waa soo galayaan dadka cuntay soo raadsanayaan, dadkay la sheekaysanayaan ma celin kartid. laakiin haddii aad samaysid port unit oo iyaga qaabilsan markabka ugu taga soo jeegareeya qofkii laga shakiya la geeya meesha ama meeshooda lagu celiyo, annaga Soomaali ahaan wax weynaynoo tahay. cudurka corona oo bilowgiisii ka dilaacay gudaha waddanka China ayaa la sheegayaa inuu kusii baahayo waqtigani qaar ka mid ah wadamada caalamka. onkodaadan shabeelle TV Muqdisho.